soomaaliyeed walaalaha meel kastoo jooga cafisaan ka dalbanayaa inay iscafiyaan si aan u heshiino. Haddii aan la iscafin lama heshiin karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshihiisa xiga ee doorashada soo socota kadib marka uu dhammaado muddo xileedkiisa 4 sano ah ee dowladda Soomaaliya, maadaama doorashooyinkii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa dadban. Madaxweynaha oo hadalka jeediyey munaasabad lagu abaalmarinayay guddiyadii doorashooyinka ayaa sheegay in teendhada afisoona dib loogu noqon doonin marka la gaaro sanadka 2026, asagoona ka codsaday bulsho weynta Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan arrintaasi. Soomaaliya waxay kusoo jirtay waddo dheer oo waaye aragnimo kasbasho, waxbarasho, faham dowlad dhisidda, yacnii dowlad maamulidda ma aha, waa dowlad dhisid fahamkeedii kusoo jirtay. Waxaan is leeyahay meesha caawa aan joogna Ilaahay ayaa mahadleh, waxaan kusoo gaarnay naxariista Rabbi, haddana kama maqnayn dadaalka dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaa loo soo dadaalay, guddiyadu waa dadaaleen, maamuladu waa dadaaleen, golayaasha cusub ee sameysmay oo baarlamaankeenu ka mid yahayn. Maalintii baarlamaan la helay qatartii horta waa inta badan waa naga soo dhammaatay, laanna dowladnimada aasaaskeedu waa baarlamaanka. Madaxweynaha waa la doortaa, waa tegi karaa, waa iscasiili karaa, laakiin baarlamaan in la helo ujo, xataa guddoonka baarlamaanka waa la doortaa, waana tigi karaa, laakiin baarlamaan in lasoo doorto shacabku uu soo doortaa howl aad iyo aad u sahlan ma ahayn. Marka wixii farsamo ah naga waxay samaynay doorashada dadbanaa wadata, Ilaahay idankiis doorashada dadban inaan ka gudubno waa hadafka ugu weyn ee aan leenahay, ayay ka mid tahay oo dhinaca siyaasadda iyo dowlad dhisidda ah. Waan ka gudbaynaa Ilaahay idinkiis doorashada dadban, aad iyo aad ayaan ugu dadaali doonaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ee mustawayaasha kala duwan leh inay nala gartaan ayadana inaan ka gudubno doorashada, oo Ilaahay idinkiis 4 sano kadib aanan u noqonin hangarkii iyo meelo lamid ah haddii la yiraah. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka aysan ka jirin cabsi badan oo ka dhalatay doorashada, balse dadka Soomaaliyeed ay waayo aragnimo badan ka dhaxleen dowladnimada, wuxuuna dalbaday in la iscafiyo si loo gaaro horumar. Dhacay oo lasoo maray lama iloobi karo, laakiin waa la cafi karaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wixii na soo maray hor iyo gadaalba mustawo kasta ay ahaayeenba inaan horta iscafino. Waxaan aad iyo aad ugu adkaysanayaa una soo jeedinayaa halheyskaygii ahayday Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiisla ah. Haddaan heshiin weyno, dhibaatooyinka aan tabanayno ee xanuunka badan ee aan rabno inaan ka gudubnona way nagu dhib badnaanay inaan ka gudubno. Haddaan heshiis aan weyno, inaan amnigeenna sugno way nagu dhib badnaanay. Waan cadowga maanta ah mas qoorta nooga duuban inaan iska firiqno way nagu dhib badnaanay. Haddaan heshiin weyno, iscafi weyno, way nagu dhib badnaanay inaan dowladnimada ballaarino, sii baahino, salkana u dhigno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastoo jooga cafisaan ka dalbanayaa inay iscafiyaan si aan u heshiino. Haddii aan la iscafin lama heshiin karo. Yacnii shuruudda heshiiska waxay tahay shuruud in la iscafiyo. Waxaan gaaraynaa oo aan u soconnaa oo aan himiladeedu tahay dib u heshiisiinta inaan salka u dhigo. Dib u heshiisiinta inaan salka u dhigno midda bulshada leh inaan gaarsiino meesha ugu hooseysa bulshada. Marka xukunka iyo dowladnimada aan gaarsiino meesha ugu hooseyso, xukunkaasi inay ka mid ahaadaan qaab dhismeedyo dib u heshiisiineed oo bulshada ay ku heshiiso waa dib u heshiisiinta bulshada. Ugu dambeyn, waxa uu ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka Soomaaliya uu gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee taasi ay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Kaasi dimuqraadiyadda habnololeedkeenu ka mid yahay. Soomaalida waxaan dhaqan u leenahay inaanan la isku joorfarin, inaan la isjiidjiidin, inaan la suxin. Xukunkeenni iyo hogaamiyaasheenna dhaqanka kuwana kuwa dhashay ahaayeen, waa lagu ixtiraama guddoonay lahaayeen, ma tali jirin. Talada inta lasoo go-aamiya marka loo keena guddoomi jiran, haddii wax isku muxuu adkaadaan dadku waa kala saari jiran, miduu duco ku saaray iyo miduu maxaan ku dhahdaa dan ku saara.
دتك لكن دتك أطالية ده حرارة إن بدورنا ده السعودة أمة ده وحياة دت للدورتي أهنجرين دت جيت أنت لو فريست اللي يري هبل عن نقطة قضي نقطة يهاجرين سيداس دردي أياني كأركتاي إني أقبلان والله يا مددرين كقالتو إني أقبلان قفين وسكده واسكي جوجي دقن كاسي وحونه وضع مركا إن محوها يقارنو نظام ديمقراطية أو صوبان أو دل كان حكم كيسة ربيتان كشعب كالبوه دجون حكم كحمران كقادني عاصمة دولة قبلادي دي دولة قبلادي دقانة دي واوين يانجيني عاصمة دي يوجوغا مركان إلهي إذن كيسة عاصمة دان كودينا دقموين كان جينينا دد كصوماليين والوسي دوينيا عارونا دادكو إنا دورتان ويلك يقبردا دقمدا دقن أي قرانيا أو بيرتي سكوتان أو قيدي سحق الداتايو أو دونتي سكالو ميسي حق كحرانتها أو إنا هبل هبل واي لليه أو مدر كيسي يعريش كيسي ماشي أي كويالان يأقل صومالي كيسي دادكاس إنا إتا دورتان أي أشقيا نظام ما نلاقي معانينا دادك لنول أي كو دح نول أي دح دقن إنا مسؤولية دقوديتان سيدا دقن كأي هيد أو نبضونا دح دقن oo xoolaha ku dhaxlo oo beerta ka dhaxfashay ay talada ugu dhiibay jireen sidoo kale weelal iyo gabdho xukunka casriga fuliyo oo dhax degan oo ku dhaxnoon inay talada u dhiibtaan fursadaas aan bixinayna go'aanka ayaga iska dawladnimadu iyo dawladdu waxa laga rabaa in mar walba furs inay abuurteen bixiso madaxweyni hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa sidaan oo kale hore u ballan qaaday in dalka uu gaarsiin doono doorasho qofiicooda balse taasi ma aysan dhicin maxamed macal mustaf Carlson TV مقدش dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag direyso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed